عشركي انني وعشركي لباد تشابتر كوواد ماده كيمستري ان هل كان وحا اينو كبرانينا فيديو كان ان وحا ايهين اتمدو ايهين يا وحا او يهي عريوه وحا او يهي ان رنتي وا لبا انت بدن ان ارددينو اي اسكو خلدان قار كميد ارددينو اي اسكو خلدان marka waxaan rabaa maanta inaynu kala saarno oo aynu kala fahanno waxa ay yihiin atamada iyo curiyaashu waxa yihiin aynu ku horeyno atomku aynu marka hore ku horeyno muxuu yahay atomku atomku waa waxa uu ka sameysan yahay matterku ka sameysan yahay matterka waxaan ku soo sheegnay fiidiyowgi hore waa wax kasta oo aad gacanta ku taaban karto iyo hawada aan neefsano ayaa la yiraahdaa matter wax kasto oo gacanta aad ku qaban karto ama ku taaban karto waa matter way dhirta iyo dhagxanta iyo ciidda iyo guryaha iyo dayaxa iyo cadceedda iyo muxuu hayay dhulka iyo everything kursiga aad hadda ku fadhido iyo computerka ama telefoonka aad isticmaalayso iyo yani waxa soo dhan waa matter wax kasto oo kugu hareereysan waa matter way and sida aynu soo sheegnay noloshan aynu ku noolahay labay ka kooban tahay wax saddexaad ma laha waa matter iyo energy labadaas ay ka kooban tahay waxan kugu hareereysan oo dhan labada mid kamida uunbu noqonaya ama waa matter ama waa energy inta badan waxa aynu indheena ku aragno waa matter way marka matterku wuxuu ka sameysan yahay wax yar yar oo ayna indheena caadiga ah aysan qaban karin ama aysan arki karin oo loo yaqaan atom loo yaqaan ayay ka sameysan yihiin marka atomku waa sida waa waxa uu matterku ka sameysan yahay matterkuna waa wax laaley wixii nagu hareereysan oo aynu arki karayno ama gacanta ku qaban karayno ama aynu neefsan karayno sida hawada kale ayaa la yiraahdaa matter en waagi hore en atamada maynan arki jirin laakiin noloshan en casriga ah en aqoonta bini'aadamku ay korodhay en awood baynu leenahay inaynu atamada aragno en waagi hore en tijaabooyinaynu sameynay ayaynu ku ogeyn in atomku yahay wax jira oo matterku ka sameysan yahay laakiin maanta xilligan aynu joogno waxaan awood u leenahay atom kasta oo matter ka sameysan yahay inaynu arki karno oo aynu sawiri karno waxa la isticmaalaa microscope layraaho STM microscope layraaho ayaa isticmaalaa waxa loo soo gaabiyay STN scanning tunnel microscope ayaa loo soo gaabiyay waa waxa atomada iyo molecule-ada iyo waxa soo dhan lagu arko oo loo isticmaalo way microscope kan waxa soo saaray laba saynis yahan oo ka hawlgali jiray IBM Research oo ku taala magaalada Zurich ee waddanka Switzerland waxaan filayaa sida aan ka akhriyay waxay soo saareen 1981-kii ayay soo saareen 1986-kiina waxay ku guuleysteen abaalmarinta Nobel Prize-ka ayay ku guuleysteen waayo sayniska iyo cilmiga haddii wax ku soo kordhiso oo wax cusub ku soo darto waxaad helaysaa abaalmarin caalami ah ayaad helaysaa marka Nobel Prize ayay ku qaateen shaqadan STM kan ay soo saareen ama microscope kan ay soo saareen marka matter waxaan ka wadaa atomku waa waxyaalaha yaryar ee isheena caadiga ah aysan qaban karin laakiin aynu STM u isticmaalno u adeegsan karno inaynu ku aragno oo matterku ka sameysan yahay kuwaas ayaa waxa la yiraahaa atom ama atom la yiraahaa maxaa la yiraahaa hadaba curiyahana muxuu yahay element atom waa isla fahanay waa wax matterku ka sameysan yahay waxa yaryar ugu yare matterku ka sameysan yahay ayaa waxa la yiraahaa atoms la yiraahaa muxuu yahay marka curiyuhuna muxuu yahay curiyuhu waxa weeyaan intii atamada hadda aynu kasoo sheekeynay ama kasoo warranay matterku ka sameysan yahay atamadaasi way kala duwan yihiin waxa kala duwayana waa protoonka atom walba uu leeyahay yacni atomka abtirsiinyihiisu waa inta protoon u haysto hadda sawirka halkan inooga muuqda waa magnesium atoms wey kuwan waa atomo aan yacni sawir ka sameeyey si aynu ugu fahanno waa atomo magnesium atoms kani kuwanina waa sodium atoms marka sodium atomiskan iyo atomadan maxay ku kala duwan yihiin maxaan atomo uun u wada oran waayey maxaan atomo dhammaantood u wada oran waayey aan u kala saaray kuwana aynu u bixinay magnesium atoms kuwana aynu sodium atoms u bixinay kuwana aynu u bixinay lithium atoms ama muxuu aha chlorine atoms yacni
واي اينو اتمدا او كلا سارينا مغاي او كلا بخينا سببتو waxaa weeyaan abtir atomisku waxay leeyihiin abtirsin yeleeyin adiga sida aniga iyo adiga iyo seeno abtirsin yow leena ina hebel ina loo yiraaho ama ina gabadha heblaay ina hebel yani binaadku abtirsin yu leeyo abtirsin yu leeyahayna waa yani waa wal abaha iyo yani meesha aad kasoo farcantay way atamaduna sidaas oo kale waxay leeyihiin abtirsin yeleey aan abtirsinyahoodu waxa weeyaan waa inta proton ay haystaan hadda magnesium atomsku protonadoodu aan waa 12 protonku waa wax ku dhex jira atomka ku dhex jira oo aynu baran doono aan sodium inta proton ay leedahay aan waa 12 proton aan chlorine protonada ay leedahay aan waxa weeyaan aan 17 proton oxygen waxa weeyaan waa 8 proton marka an atomku haduu 12 proton uu wato ama uu leeyahay atomkaas waa magnesium atom yani atom kale ma noqon karo atomka haduu leeyahay an 12 proton uu leeyahay atomkaas waa inuu noqdaa sodium atom waa inuu noqdaa atomka haduu 12 proton leeyahayna sidaas oo kale waa inuu noqdaa chlorine yani atom kale ma noqon karo hadaan ku ilaaho atomkaasi wuxuu leeyahay 12 proton an atomka abtirsin yihi si baad haysa waxaad garan kartaa atomkaasu nooc uu yahay aad garan kartaa atomkaasu waa chlorine atom kala ma noqon karo waayo chlorine atoms baa protonadoodu waxay yihiin 17 yihiin marka atomadu way kala duwan yihiin atomada aynu dhin matrix ka sameysan yihiin way kala duwan yihiin waxa kala duwayna waa inta proton ay mid waliba leedahay atom kasta inta proton uu leeyahay ayaa ka kala ka duwaya marka atomadu waa boqol wax ka badan oo atoma oo kala nooc ah jira oo kala duwan oo kala mid qolo waliba koox waliba proton u gaar ah ay leedahay marka curiyuhu atamada intii isku guruuba ayaa waxa la yiraahaa curiye yani intii isku guruuba hadda atamada halkan ku qoran waa magnesium atoms way waa atomo magnesium dhamaantoodna waxay ka siman yihiin oo isku bah ka dhigay ama isku group ka dhigay waa protonada ay leeyihiin ama ay wataan way waa 12 proton marka groupkan waa curiye waa element way ama waa curiye elementigu macnaheysu waxa weeyaan atamada intii isku noocaba curiya la yiraah kanina waa curiya kale waayo dhammaan atamadan sodium atomsku waa isku mid protono waxay leeyihiin 12 protona bay leeyihiin marka kanina waa curiya kale waa curiya kale element way kanina kuwan waa chlorine atoms way dhammaantood chlorine atomsku waxa isku bahda ka dhigay ama isku groupka ka dhigay waxa weeyaan 17 proton bay leeyihiin atom kasta oo chlorine wuxuu leeyahay 17 proton marka waa isku abtirsiyo waa isku bah waa isku group waa isku koox sida daraadeed waa curiyeynu leenahay marka curiyuhu atomada intii isku noocaba curiya la yiraah yani waxa asalka ahi waa atomka curiyuhu waa magac curiyuhu waxa weeyaan waa group hadaan idhaaho groupka magnesium atomiska hadaan idhaaho iyo hadaan idhaaho curiyaha magnesium hadaan idhaaho waa isku mid weey yani element ama curiya waa group yani intii atomada isku groupaba curiya la yiraah waxa laga hadlayo waa atomiska yani waxa asalka ah ee wax waliba ka sameysan yihiin waa atomada weey curiyuhu waa magac yani curiyaha hadaan idhaaho sodium curiyaha sodium hadaan idhaaho waxaan ka wadaa atomada sodium baan ka wadaa hadaan idhaahaa curiyaha oxygen waxaan ka wadaa atomada oxygen ayaan ka wadaa yani curiyuhu inta atomada isku noocaba curiya la yiraah yani hadaan tusaale soo qaado sidii aynu u fahanno dadko kale marka bini'aadanka ilaahay abuuray oo adduunka meel walba daafihiisa ku nool yani waa bini'aadan waa dad isku jir baynu nahay jirkeenu si buu u shaqeeyaa yani qaab isku si baynu u fakarnaa yani bini'aadan baynu nahay laakiin dadku isku mid maaha qaabab badan baa loo kala saaraa waxaa loo kala saari karaa diin baa lagu kala saari karaa dadka waxaa lagu kala saari karaa language iyo dhaqan baa lagu kala saari karaa waxaa lagu kala saari karaa geography yani qaaradaha ay ku kala nool yihiinna waa lagu kala saari karaa bal aynu ku kala saarno language-ka iyo dhaqanka iyo language-ku badanaa way wada socdaan ma kala hadhaan dadku hadday isku dhaqan yihiin waxaan ka wadaa dadku hadday isku luqad leeyihiin waa isku dhaqan weeye marka language-ka aynu bini'aadanka ku kala saarno adduunka intaas oo language oo kala duwan ayaa lagaga hadlaa meel wal yani wadamadan deriskeenaaba intaasoo language lagaga hadlaa iska dhaaf dunida inteeda kale bal aynu language ku kala saarno
ان وحي سومالي او كله يعني لغات بيكو هلا ما ضد اسأه او اسكوبها او اسكو دقنا او وضد دشاي او اهلوي وحي تشبانيس او كله يقولون وحوه هو ضد لغات كوضها لا او مقارنة اسكو نوع عوي ونوع كله وضد ككمدة يعني ضد بينو وضنا هاي لكن وينو كله ددونا وحي عربة ان يقولون لغات قنية إليهن او يدقنا عادات وقارب إليهن وحي كوريانا اما وحي تركيشا اما يعني ضد كو ضد بمقع هوركيين لكن وي كله ددوين atamaduna wasaa soo kale atamis weeye laakin atamadu way kala duwayeen waxa kala duwayna waa inta proton mid walba haysto dadka maxay ku kala saaray language atamadana waxay ku kala saarayna en oo abstractionyadu yahay waa protonada ay haystaan way marka dadka marka inta isku luuqada maxay u niri waa mujtamaa Soomaaliyeed oo kale ama Soomaali baynu oranayna for example Soomaali maxay ka koobantay qof Soomaali aaniga iyo adiga iyo yaani dadkeena oo qof Soomaali oo isu tagay ayaa Soomaali ka sameysanta ka koobanta Arabto kale waa qof Araba oo isu tagay ayaa Arab leeyra mujtamaa Arabeed leeyra yaani waa saas oo kale and kuwan magnesium tanina waa atomo wa magnesium atoms way laakiin magnesium atoms marka ay isu tagay yaani aynu tilmaamayno mujtamaa soo kalaama kooxda magnesium atoms marka tilmaamayno waxaan oleena curiyaha in magnesium baa oleena halka inaga Soomaali in la yiraahdo Carab dadka kale la yiraahdo yaani qaabka soo kale marka curiye waa magac kulminaya ama waa group curiye waa group yaani hadaan ila hoosaan hadda ka helay magnesium in uriyaha magnesium macnaheedu waxa weeyaan waa magnesium atoms ma ka hadlaya atomada in magnesium ka ayaan ka hadlaya waxa asalka ahina waa atomka maaha uriyaha uriyuhu waa magac intii isku gruuba atomada ayaa uriyaha leeyra marka faraqa u dhaxeeya runtii in waa faraqaas in aynu qaabkaas ayaynu ku kala saari karna ama aynu ku kala duwi karna marka uriye waa group en hada waxa jirta en waxa en jirta en 818 uriya jira maxaa ka wada 818 uriya jira periodic table ka hada tirisid waa 818 uriya maxay tahay macnaha 818 uriya 818 uriya waxa laga wada 118 atama oo kala nooc ayaa jira yaani nooc kasto uriya waa bah gaara oo atama ah ayaa waxa leeyahay uriya marka 118 uriyaha jira hadii lagu yiraahdo waxa weeye 118 nooc oo atama ah oo kala duwan ayaa jira waxa laga hadlayo waa atomka weey marka macnaha yaani uriyuhu macnihiisu waa sida weey laakiin waxa asalka ah oo wax waliba ka sameysan yihiin waxa weeyaan waa atomiska isu tagtagaya hada in hadaan tusaale soo qaado in magnesium iyo waxaan isku dari kara iyo oxygen waxa soo baxaya in magnesium oxide way labadana isku dari kara labadana hadana magnesium ba chlorine ku dari kara maxaa soo baxaya waxa soo baxaya magnesium chloride ayaa soo baxaysa labadana isku dari kara maxaa soo baxaya sodium and sodium chloride ba soo baxaysa sodium chloride waa cusbada ama milixda aanu cuntada ku darsano chikooyinkeena taala yani milixdan cadeen wax ku dhanaanino cuntada aynu ku dhanaanino ayaa waxa la yiraahdaa sodium chloride waxay ka sameysan tahay hal atom oo sodium iyo hal atom oo chlorine ay ka sameysan tahay marka sodium chloride micnaheedu waa saa labadana aynu isku dari karnaa maxaa soo baxaya waxa soo baxaya laba atom iyo waxa isu tagaya iyo hal atom oo oxygen ayaa isu tagaya kadibna waxa ku soo baxaysa sodium oxide baa ku soo baxaysa yaani waxa isu tagtagaya oo isku xirxidmaya oo dhamaan matter ku ka sameysan yahay waa atomada hada en magnesium halkan waa Mw magnesium oxide waxa ka sameysan tahay hal atom oo magnesium iyo hal atom oo oxygen ka sameysan tahay labadan isku dara labadan marka isku daraana magnesium tan hal atom oo kana iyo laba atom oo kana ayaa isku xirmaya kadibna waxay sameeyaan magnesium chloride bay sameeyaan and kuwan waa lamid sodium chloride una yara waxa weeyaan waa hal atom oo sodium iyo hal atom oo chlorine ayaa isu tagaya and sidoo kale labadana waa isku dari karnaa waxa soo baxaya waxay isu raacayaan laba atom oo muxuu ahaayaa sodium iyo hal atom oo oxygen marka waxa ino soo baxday sodium oxide baa ino soo baxday yaani waxa isu tagtagaya isku xirmaya waxa weeyaan waa atomada weey en wax kastana waxa ka sameysan atomada biyaha inuu cabno hadda waxa ka sameysan yihiin laba atom oo hydrogen iyo hal atom oo oxygen ka sameysan yihiin sonkorta aynu shaaha ku darsano ee cad sugarka waxa ka sameysan tahay
ان waxay ka sameysantahay 12 carbon ee 12 atom oo carbona 12 hydrogen atom iyo 6 atom oo en oo muxuu hayay maxa ka wada 12 atom oo oxygen ah yani sokorta aan wax ku darsano waxa ka sameysantahay 12 atom oo carbona carbon atom isa iyo 12 atom waxa ka wada 22 atom oo waxa way hydrogen ah iyo 12 atom oxygen ayaynu sokorta aynu wax ku darsano ka sameysanta wax kastana matter kuna waxa uu ka sameysan yahay yani waa atomadaas ba 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 5 iyo su raacaysa kadibna waxay soo saarayaan noloshan inagu hareereysan oo dhan ayay soo saarayaan runtii waa wax aad iyo aad u qurux badan ee waxa inuu 118 curiya jira 118 nooc oo atoma aba jira ama 118 curiya jira marka 118 ka nooc ee atomada ah ayaa qaarba qaarba u tagayaan oo isla falgalayaan isku xirmayaan kadibna wax cusub oo aynu nolosheena u baahanahay ayaa samaysmaya sideedaba 118 curiye hadaysan isu falgalayn atomada 118 ka curiye hadaysan falgalayn oo isku xirmayn adduunkani macna badan ma yeesheen yani adigu maadan samaysanteen adigu waxaad ka samaysantahay 99% waxaad ka samaysantahay 6 curiyaad ka samaysantahay waxaad ka samaysantahay oxygen carbon hydrogen nitrogen waxaad ka samaysantahay phosphorus waxaad ka samaysantahay curiyaasha aad ka samaysantahay oo isu tagtay oo isku xirmay markaas aad bini aadan aan aqli badan oo smart iyo oo sharaf leh oo karaamo leh oo yani dhaqan leh oo diin leh oo yani qof wanaagsan markaas aad noqotay marka atamadaasi isu tagtageen aan marka hadaysan isu tagtay lahayn oo falgal lahayn atamadaasi adduunkan wuxuu ahaan lahaa waxaan macna badan lahayn waxaan inagu hareereysan oo dhana maba samaysmeen biyahan iyo cuntadan iyo dharkan iyo adiga iyo waxaan oo dhana ma samaysmeen hadaysan atamadaasi isku xirxirmayn oo aysan maatarkan inagu hareereysan aysan inoo samaynayn marka runtii saasay inuu ku kala duwi karnaa atamadu waa waxa maatarku ka samaysan yahay curiyaashuna inta atomada isku baha ama isku proton wadata ayaa curiye la yiraahdaa yaani qaabkaas ayaynu ku kala saari karnaa waxyaalahan qaabka ay isku xirxirmaan atomadan iyo qaabka ay isku xirxirmaan insha Allah waa waxa ugu badan aynu chapterkeena ka hadli doono yaani labadan waxaanu inuu wax sameynayaa magnesium chloride bay sameynayaan labadani sodium chloride ama kuwan sodium oxide kuwan magnesium oxide yaani waxaanu waxa ugu badan aynu casharkeena ku qaadan doono waa inuu atomada isku xirxirno aynu chemical formula hooda aynu la soo baxno waa waxa ugu badan aynu ku baranayno gaar ahaan marka aynu dhaafno dhowrka casharka ugu horeeya chapterka marka inuu intermolecular forces ka meelaha gaarno ayaynu atomadaas oo dhan isku wada xirxireyna markaasi inuu baranayna in muxuu hayaa qaabka in ay isku u falgalaan ama isu raacraacaan aynu baranayna marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxa atomsku yahay iyo waxa curiyuhu yahay waxaan rajaynayaa inaad fahanteen insha Allah waynu saasaynu u wadi doona casharada aan marba insha Allah waan soo gelin doona hadii ilaahay ka dhigo maanta halkaas ayay noogu joogaysaa.